si loo fuliyo ballanqaadkii ay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Jubbaland Aadan Faarax Gaaran ee ahaa in dadka deegaanadaasi dhamaantood la horkeenayo 12 wasaaradood ee Jubbaland ayaa waxa maanta deegaanka Baarsan Gooni oo qiyaastii Kismaayo dhanka Waqooyi kaga beegan 45 km booqday agaasimiyaasha wasaaradaha maamulka Jubbaland maamulka gobolka Jubbada Hoose ee kan degmada Kismaayo ujeedka kormeerkan shaqo ayaa ahaa u gurgelida baahiyaha bulshada ku nool deegaanadaasi sida adeegyada caafimaadka waxbarashada helidda biya nadiif iyo baahiyaha kale ee deegaanka ka jira waxaana mas'uuliyiintan hoggaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland gudoomiyaha deegaanka Baarsan Gooni Xuseen Axmed Cismaan ayaa ugu horeen mas'uuliyiinta uga warbixiyay xaaladaha deegaanka ka jira tuuladan 3 sano waxba kama bixin markay ma faanta wax raashin la dhahana ma haysta tuulada waxa caymiyebo tii kunshiinta 3 bilood aan dhaha u soo kala furtay beerihiina duur way wixii nabadiidkii aan biyi nooga soo furfuray marka aad iyo aad dhibaatooyin aad iyo aad u ba'an ayaa hayso baarka waxaa laga rabaa in wax noo qabtaan 12 wasaar noo imaadeen haddii dhibaatadeena anaga taas way qaar ka mid ah agaasimiyaasha wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horreeya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ayaa goobta ka hadlay dhageysiga baahiyaha deegaanka kadibna waxa ay ballanqaadeen in waxyaabaha deegaanka ka dhiman loo dhammaystiri doono saad la socotiin wasaarad kasta waxay qaabilsan tahay shaqo u gooniya in la qabto oo wax loo qabto dadka degan eriyadana waa waajibna saaran annaga ka wasaarad ahaan waxaan soo qaban qaabinay kulankan baahiyihiinana horaad noogu sheegteen maantana waa idinka dhageysanaynaa marka wasaarad kasta shaqo u gooniya ayay leedahay Sanguuni Wirkoy Singaleer dhammaan tuulooyinka ku xeeran Baarsan Gooni ayaa rabnaa in baahiyooyinkooda in laga sheekeeyo waxa idinku daran kadib si ay u dhageystaan hay'adda kale ku aadan maantanka anaga ma ahan maanta kaliya kuma ekaanayso waa bilow insha allahu sanadka 2021 oo wax yar nooga harsan yahay waxaan jecelnahay meeshan in isbeddel weyn aan ka qabanno wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Jubbaland waxay sameysay iskuulkan aad arkaysaan markaan baahiyaha aragnay waxaan aragnay in aan ka bilaawno baarka inaan iskuul u dhisno iskuulkan wuxuu ka sameysan jeegad ma aha ku dhagax ah insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa 2021 in jeegada la bedelo dhagax loo bedelo waxaan kaloo qaadanaynaa tirada ardayda oo dhan 587 arday ayaa saaka waxbarashada soo xaadirta dhammaantood insha allahu tacaala buwaagta akhriska aan u haynaa waa la siinayaa arday walbo macalimiinta waa la korinayaa wasaaradda beeraha iyo waraabka kaabeynka ugu horreeya hadda aan samaynayna waxa weeye river embankment ama xiritaanka webiga baa ugu horreysa in laga baxo emergency-ga ama xaaladda degdega ah iyo baahida joogtada ah oo deegaankan uu ku jiro wasaaradda waxay hadda kadib maaragtaa u soo dhaqaaqi doontaa siday idinka wax idinkugu qaban lahayd innagoo maaragtaa baahidiina iyo waxa aad qabtaanba aad maaragtaa idinka soo qaadan doonno waxaan qiimeyn ku samaynay garoonkan sanadka cusubna garoonkan insha allahu tacaala waa nila la dhisayaa oo dhallinyarada annagoo garab ka helayno wasaaradda arrimaha gudaha ilaa buula guduud ilaa iyo wirkoy waxaan sameynay wax la yiraahdo bush clearing 200 oo dhallinyara oo nabadana ka qayb qaadatay mishaar joogto helayeen gabdho ku guursadeen guryo ka dhisteen aan soo saarnay ilaadan maxamed universal tv